سلام الله عليكم ورحمته وبركاته أصحاب تشرفت له ومركلي موقال عصوب برتن هذه قد إهانة سان وبرتيني وبرتيني وبرتي أنكو كل مجرني وبرلين أوفيشيال هذه أد بعد ما هسنتهين قلبت ولا صداح أهي حلقة جاي كولت هاي قلب صباح ظهر قلبه ولا داهي ما أنت قصدي adoo mahadsantiin ku soo dhawaada meel idin ka jecelahay allah ayaa mahadsan kale isugu keenay muuqaalkan mar kale annagoo caafimaad qabna iyo idinka oo aan rajaynayo dhammaantiin inaad caafimaad qabtaan si sheer garay barnaamijka asxaabta la wadaaga waa qisadeennii cajiibka ahayd waa iska qaxwaynayaa koobkaygii gaabana ahaabaan wataa shah la-aan dumarna waa sheeko baa la yidhi ragna waa shah dumarna waa sheeko hahay qisadii iyada ahayd baan wadnaa waa qaybtii shanaad waxaan jeclahay insha allah waa kusoo gabagaboobeysa horta qisadan waxaa ku xigta qiso kale oo rikaato gabdheeda waxaan idiin sheegayaa ninka markii fara laga hayo iyo gabadha markii fara laga hayo inta badan waxaa la arkaa gabarba rikaato ku haysta muuqaal buu ka duubay kanuu yeelay bababa sheeko noocaasa laakiin rikaatada gabdhaha wax ka daran dunida waa yaryihiin cajiib marka qisadan qisada insha allahu ku xigta waa qiso kale oo iyaduna isla rikaatadan ah oo kale ah tan ma aha laakiin waa rikaato kale cajiib taanis markay gabari kugu hesho laakiin gabdhaha kale ah mid aan ku cafinayn haddaa ku hesho waa iska qalbi jilicsan yihiin gabdhaha soomaaliyeed aad bay u qalbi jilicsan yihiin iyo weliba gabdhaha dunida oo dhan waxba yaanan hadal idinku daalina sida waxay inoo maraysay iyadoo odayaashii iyo dadkii inta laga keenay London ay ka yimaadeen gabadha aabaheed iyo gabadhii iyo ciyaalkeedii yimaadeen ninkeedii uu kaga soo haray reer qaraabaqansax iyo jufidu xaafaday deganayd isagii loo yeeray waxay inoo maraysay ninkii anigii ninkayga ahaya markii ay tiri gabadhu isagoo ninkii halkaa u booday awal gabadhu ka hadlaya ninkeeda ninkeeda hala keeno iyadani ninkii diyaarad buu soo raacay waa yimi odayaal iyo waxgarad baa jooga meesha nabadooniyo isimaa jooga ninkaa laftigiisa imaanaya dee reerahoodu qeyb ka mida yaysanba badnaanoo tobaniyo iyo labaataniyo ganacsi kule iyo kuwa adugu dee magaalada iska yimi oo abti loo yahay iyo magaalada deegaan ku ah uunbaa jooga laakiin saasay tahay magaca guud waa la wadaagaa balse reerkii magaalada khaaska u deganaa ninkaasi muu ahayn soo baxyay wuxuu yimi meeshii buu yimi odayaashiisi baa jooga shir weyn oo cajiiba baa la qabtay ninkan marka wiilkan waxaa la yidhi aabihiis ha loo yeero aabihiis marka xoogaa waxa ay waa isqaniineen oo aada isu qaniineen odaa gabadha dhalay wuxuu yidhi wiilka booskii aabaha anaa matelaya looma baahna anaa buu yidhi ka wakiila wiilkayga iyo gabadhayda labadaba dee kana dhib la-aan baan dhalay gabadhana anaa dhalay anaa ka wakiila odagaana wuxuu yidhi khalaas odagaas looma baahna sidii ayaa odagaa lagaga soo tegay laakiin wiilkii waa yimi wiilkii hadduu yimi ninkii isaga ahaa shir weyn baa la qabtay wiilkii waa loo sheegay waxaa la yidhi arrintii dee waa saan iyo saan oo xaaladda waa ogeyd haddana waxa weeye ninkii wuxuu taagan yahay kitaab jaamaca inaan London marka la tago aniga dacwad laygu furi doonin yurub oo dhan iyo dhul gaalo inaan layga dacweyn doonin wiilka wuxuu yidhi anig gabadhaasaa wuxuu qabta anugu dee awalba waxuma qabin gabadhan iyo isaga uunbaa wax ka dhexeeyeen dee xaaskaygii baa ahayd laakiin marka uu saas yeelayay nin lagu meheriyey oo ma garanaysaa ay xaas u ahayd buu ahaa waxyeelada isaga u geystay laakiin laga heshiiyey oo dee ma garanaysaa ay sheekadaasoo sheeko dhammaatay aniguna dee nin baan ahayo waxaas waa wax dhacay waa laga tanaasulay khalaas anigu saasaan aqaanaa wax jaafaa jiriqiyo laysaysto ma aqaan isagaa laga rabaa in adeertiis u qancin lah ilaa naagtaani waa in adeertiis
aniga waxaa iskaygi laakiin se wayna adeerti inuu inuu adeerti qanciyo isagaa laga rabaa buu yidhi aniga maxaa iga galay may waxaa la yidhi waa sax laakiin waxaa la rabaa waxaa la yidhi bahashaan gabadhaan facebookgeeda waxaani wuxuu ugu kaydsan yahay gmail ay leedahay bay ugu kaydsan yahay gmailka baswirkiisa adaaya iyaduna waa haysa muuqaaladuna waxay ugu jiraan halkaas iyo codad ay ku kaydisay waa run buuyii waa hayaa codkii isaga iyo codkii iyada iyo wixii oo dhan iyo isagoon garanayn iyo isagoo garanaya labadaba codadkiina waa ku kaydsan yihiin waa sax waa ku jiraan maya waa in la masaxa ninkaani waa nin khubra wuxuu yidhi waa la dirsan karaa anigu waxaan ku qancaa kitaab jaamaca in horta iyada lagu masaxo kadibna kitaab jaamaca la maro waxaan rabaa inuu odagu ii dhaarto oo gabadhu ii dhaarato oo wiilkaas maqan inuusan idacweyn doonin kulligood dhaar in lay mariyo si kale anuu dhulgaala ku aamini maayo ninkan marka waa nin runtii wax badan qabtay dadko waxaa jira ragga qurbaha jooga ragna waa rag dadkooda wuxuu qabtay ugu yaraan yuusan qofna wax siin laakiin kaalin shidaal oo weyn oo kuwa shidaalka saa gacanta maarta ada ah buuba sameeyey rag qaybtood markaasaa waxaa ka shaqeeya dhowr qof oo reerka mid suuq dhan buu sameeyey mid beero iyo ceel iyo wuu qoday oo adduunyo oo dhowr waxqabad buu qabtay oo rag dad baa ka shaqeeya isla faamilka ah qayb baa kambaniya keentay oo kambaniga ay keeneen iyo shirkadooda iyagu ay ka shaqeeyeen meesha ay keeneen baa lagu shaqeeyaayo faamilkii iyo ummad kale iyo dad badan baa ka shaqeeyay oo qof lagu liibaanay oo magaaladii oo dhan ka faa'iiday cid walba ha ahaatee cidda degani ay ka faa'iiday iyo ummaddaas dee wax loogu qabanayo ilaa adiga laftigaagu shidaal nadiif ahoo gaariga inta soo istaagtid meeshii fuusto lagaaga gedin lahaa hadii ninka adigu gaadiley oo magaalada iska degan ninkaas waxtar buu kuu yahay lacagba kaga gado laakiin faa'iidu ku yahay oo kii kale oo fuusada la afuufay la nuugay waa kaaga fiican yahay waana kaaga sahlan yahay macnaha adiga laftigaagu waxtar baa ku qabtaa waxaan ka wadaa macnaha dadka oo dhan waxay ka faa'iideen bay qabtaan qaybi qaybina yurub bay intay yimaadaan bay sidii guryahan inay leeyihiin bay susaa u leeyahay marba isugu sawiraayo buu ismoodaa inuu leeyahay isagu meeshaan markaasuu hadhow isagoo cagaartay tagaa oo aan waxbana la joogin oo lagaba yaabaa isagoo saas ah qaybtoodna wallaahi inta qadaadka lagu dhigaa weliba la geeyaa dalkoodiina wax kama qabsan qaybna halkaana isaga dhintaan iyagoo iska mooday macnaha qurb oo dhan baan ka wadaa iyagoo ismoodayay inay allayl iyo allaylehe ka leeyihiin odayaasha daaxuurada ahoo daanyeerka u ekaaday iyagoo u eg bay hadhow tusay meelaha u marmarayaan bay iska qolfa marka ninkani wuxuu ahaa nin magaaladiisan wax ka qabtay oo afrika wax ka qabtay oo kuwa meelahan ku dayacnaa afrika shaqaale ay uga yihiin inta qaaday marka nin dadkii bulshadiisii ama dadkiis ehelkiisii gaar ahaan nin wuxuu qabtay buu ah haddaan sheekada si fiican u wadi karayaa shaahay dhammaystaya marka nin noocaasuu ahaa ninku tolkuna ay rabaan oo jecel yihiin gabadha aabaheed waxaad ka garanaysaa baasha qabyaalada waa iska basalay maog waxaad ka garanaysaa gabadha aabaheeda wuxuu taagan yahay aabaheed baa wuxuu taagan yahay annagu magac noo yeelay annagu waa magac noo yeelay buu taagan yahay maadaama kambaniga oo wiilku meeshu ka shaqeeya misagaale oo haa xaggu leeyay xaggu bismillaahi raxmaan raxiim soomaaliya waa ku ogaa waxyaabaha laakiin halkaa horeyku waa nin magac iyo maamuus fadhi ku dirarka wuxuu adagu ku doodo waaba helayaaba si kasta ha ahaatee ninkii qanci waa wuxuu yidhi kitaab baan rabaa war adagu wuxuu yidhi warniyow dhegeyso anigu waxba kaama raba gurigaa ba'yi kuuna dhaaran maayahe gabadhaa ma aragtaa gabadhaas haday dhaaranayso ninkaana dee dhaar lagumaba leh sharci iyan loogumaleh maya qancin baan rabaa
inaan aniga gaaladaas hadii liba halkeeyo waka maxaal xoolahaygi waa la wareegaysaa sheeka noocaas. Gabadhii waa soo booday, waxay tiri aniga soo maahan, haa kitaab jaamacan marayaa, inaanan ninkaa ku qabsanayn xoolo, inaanan waxba bahalkeynin, laakiin wuxuu itari karo haddeer haytaro hortiin. Weli xoolay ka rabtaa ogaada, wuxuu itari karo haddeer haytaro, halkaa ha ka caddeeyay, laakiin anigu wax aan ku qabsanay ma jirta, kitaabkaan soo qabta. Awalba saasaan ayri, haddeerna saasaan taagnahay. Ninkayguna hadee talada isaga ka go'day sagaal nina anugu shaqo aan ku leeyahay ma jirto. Gabadhii waxaa la yidhi, gabadhii waa iska taqan Soomaalida, war gabadhii aan la dhaarin, ha la dhaariyo. Ninkiina wuxuu yidhi, war aniga inaana ninkaas arrimo uu leeyahay iyo bahalka midna uu leeyahay baa igu wallaahay oo igu billaahay, waa idin dhaaranaya oo waa idinku xila furaya, inaanan bas weligay inaanan qabsan doonin, shaqana kulahayn, shaqana kumalihi, mana qabsan doono waka. Waayahay adugu kitaabkii baa labadooda kitaabkii maray, waa iska noqdeen. London baa lagu laabtay. Ninkii wiilkii, ninkii macnaha gabadha qabay, meeshu ka shaqaynayay, dad baa kala shaqeeyay soo ma, nin ka mida isagoo dadka shaqada ugu fiicana, nin shaqaalaha kaab shaqaalaha macnaha baa qaladaad kula kacay oo ninkii halkaa inta ka galay maskaxda fariistay. Wiilkii kitaab buu maray, rikaatadii dhammaatay, wax lagu rikaateeyaa ma jirto, dadkii lasoo kala noqoy, khalaas sheekadaasoo sheeka dhammaatay. Hal sano kadib baa dhacdadan dhacday, ninkii yimi magaaladu joogaa wuu tagaa marba meel buu aadaa, khalaas. Inta badan waxaa ka warhaya odayga aabbaha abaa ka warhaya, labadan qof oo gabadhaani caruurteeda kama badiso, ninkaana shaqadiisa iyo caruurtiisa kama badiyo. Ninkaas ay aadka u dhibayana ninkiibay ilmo adeeryihiin oo isxigaan isagu siduu u qabo, laakiin isma xigaane waxay iska xigaan gabadha oo waaba seedigiisi, balse isaga laftigiisa meesha qaraabaqan sax ku jooga, balse meeshu waa meel si guud looga shaqeeyo oo, laakiin shaqo Soomaaliyeed baaba iska noocaas ee moogta. Haddaad Soomaali u shaqaynaysid, sembari Soomaali markaa u shaqaynaysid, sheeka Soomaali kama dhammaato. Adoo wadanadan qurba haddaad joogta, adoo gaaladaas Ilaahay u shaqeeya baa la qaataa, sababtoo ah isku soo dhidhicimaysaan wax sharci qodobba u astaysan, ma garanaysaa, qalin baa la isku raacay, qodobbaa u astaysan, qowl xun laysma yiraahdo, kullu qaanic maqsuud qabow bay ku jiraan, nin walbiba banaankiisaasuu taagan yahay. Shaqada waxaa kuu qoran telefoon, kuma hadli kartid shaqada intaa ku jirtid. Maalinkii lagugu arko adoo ku hadlaya, dembiilaa tahay, because markii hore adaa saxiixay, laakiin haddii aadan saxiixin mamnuucna uusan ka ahayn adoo ku hadlaya, waraa mobayl baa ku hadlaysaa, see ugu hadlaysaaba, dee adeerka cali heshiisba kumaynu ahayn, macnaha laysuulama yimaado qalad iyo way iska jiraan dad cunsuri ah oo araggaaga neceb oo waxaa neceb, laakiin mar walba waxay kuu soo marayaan dalool adiga kaa yimi iyo wax adigu meel uun ildabaqyar bay kugu raadsanaya. Laakiin baashu marka iska Soomaali tahay waa laysaga kala kortumanayaa, macnaha waxaysan kala aqoon addoonsi, qof si loo addoonsado iyo qofka shaqaalaha, waa labadaasaysan kala aqoon. Inta badan Soomaalidu ma kala taqaan qofkani waa shaqaale, shaqaa isukin keentay, mushahar buu kugu leeyahay iyo waxa aad u dirsatay inuu kuu wanaajiyo, adiguna waxaad xaq ugu leedahay, wuxuu ma garanaysaa inuu wax kuu wanaajiyo, isaguna wuxuu xaq kugu leeyahay, marka adigu mas-uul tahay in aad mushaharkiisa si saxa u siisid, shaqadana dee hadduusan xumaynayn inaadan la hadlin, markuu wax wanaajiyo baad tiraahayd aad baa umahadsan tahay. Male Soomaalida intaa laga heli maayo, habarteeday ka tahay inaan laga helin, kugu dayn mayaan ama fiicnow ama xumow. Ninkaasi marka wuxuu yidhi, halkaa inta ka galay gabadhii bay tiri, halkaa inta ka galay ninkii buu halkaa fariistay. Wiilkii kitaab jaamacu maray inuusan rikaatayn, kii haddii
ula hadlana wuxuu moodayaa in ay wali sheekh rikaato iyo kibir la daba joogaan. Wiilka go'aan buu iska gaaray, wuxuu haystaa inuu muddo halkaa ka soo shaqaynayay, ee waa nin muddo joogay dalka halkaana muddo ka shaqaynayay, waa iskaga soo tegay ninkii. Shaqadii iska fariistay, bil buu shaqo la'aa. Gabadhii wuu u sheegay, wuxuu yidhi ninkaasaan ka shaqayn la'ahay, wakaa go'aan waxaan ku gaaray marka intuu ninkaas cuqdada qaadi lahaa inaan isaga tago. Ninkii waa isaga soo tegay shaqadii, meel kaluu shaqo u raadsaday, meel Hindi iyo adduunyo kale buu shaqo ka helay. Marka odaygii sheekadii buu maqlay, fadhi ku dirirka odaygu waa xaadir naadir, fadhi ku dirir waa qolyaha intaa iska soo fariistaan, yidhaahda madaxweynaha annagaa dalka ka ah, annagaa madaxweyne dalka ka ah buu kuleey. War adiga see madaxweyne ku tahay? Qof baa madaxweyne ah, qofkaasna maba ku yaqaan bee, maba ku yaqaan. Ilaa soomaalida qurbaha waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid a nin baa ra-iisul wasaare loo dooranayaa, moogtay. Waa arkin ra-iisul wasaareyaasha inta badan saasaa loo gedgediyaa, moogtahay, sida cajinkii dhabac dhabac dhabac, marba mid cusub baa la keenaya, moogtahay. Sanadaalay dowladii hadda ina dhaaftay miyaan dhahnaa? Dowladdan hadda inta haddana jirta qaybteedii horeta inteedii saxda ahaydna dhammaatay dee, si kale oranmayne. Taas baaba laba keliya soo mareen, laakiin kuwii hore baandhayn bay ahayd, moogta. Marka wax layaabaha qurbaha lagula yaabo waxaa ka mid ah, mid baa la magacaabayaa, moogta, mid reerkiisa abaa soo gelaya. Markaasaa la leeyahay ra-iisul wasaare, macnaha ninkii ra-iisul wasaaraha ah reerkiisa weeye. Hadhow waa la tuuraya mid kale, moogta. Markaasaa la leeyahay ra-iisul wasaarihii hore iyo waxaa isla socda ra-iisul wasaaraha hadda ah, macnaha labada nin oo soo galay isla socda, midna wuxuu la qabiil yahay ra-iisul wasaare hadda jooga, ka kalena wuxuu la qabiil yahay ra-iisul wasaarihii ka horreeyey. Macnaha heerkaasaa macnaha la maraya. Waa waxyaabaha qurbaha layaab kale bay tahay, layaabka. Marka fadhi ku dirirkii noocaas ahaa oo dadka bilaa shaqada inta badan isugu yimaadee, orugu qaata dee ugu qaata dad badan oo shaqada nafis kaga qaato, markay soo shaqeeyaan tagana way joogaan, walaadhu iyo dumnad iyo kaftan iyo xaalad meelay maraysa iyo tagana iyagana way jiraan. Kuwa aan shaqo lahayn oo meesha iska tagana way jiraan. Ma aha sidaan markii hore, ma aha sida hadda dambe sheegayo, baa saxa, labaduba way isugu jiraan. Marka adigu meeshaasu tagaa, waa ragga xaadir naadirka ah oo aan meel la ka tegin, meeshaa tagaa, waana nin weyn. Meeshii buu tegey, wuxuu ku arkay kii ilaa gabadhii isxigaan ninkan. Magacuu odaygu soo maqlay, wuxuu yidhi magacaa sheegaysa naanaysta ah, hebel. Waa naanays waxa la sheegayaa, macnaha Cali maaha, Maxamed maaha, ninka la sheegayaa Kawte oo kale. Miyuusan ahayn buu yidhi kii inay hebel hebelaha. Soo kaas maaha, ma ninkaas ahaa. Maalin dan buu maqlay marka wiilkii oo shaqadii ka tegay oo meel kale ka shaqeeyay arkay, buu tegey. Buu ninkan odagaani sheekada ogaaday, wiilkii fali kudirki wuxuu ku arkay kii. Horyaa inaan gumeediyo, inaan gumeed ku dhalay, maxaa ninka seediga shaqada ugu cayrisay? Wuu kaaga baxsan waayo oo xintanka iyo sidii naagihii iyo mise waxaad istiri haddii kitaab la mariyey maaragtay khalaas, ninkiina dib ulama hadli karo, shaqadana saa doonti ka yelmayaa istiri. Xabadkan kowtahani xogtaasba ma hayo, laakiin macnaha Kawte anaa isagala baxay, Kawte lama lehe. Macnaha ninkan xogtaasba ma hayo, laakiin sheekada ninkan waa iska, waa ninu iska sanifay soomaalidu, ila iska buurashada waa taqaanaaya. Macnaha kadib odaygii telefoonkii wuxuu raadshay ninkii meesha lahaa, ilaa wuxuu ogaa inuu ninkaasi meesha leeyahay. Ninkii buu wacay, halo, salaamu calaykum, saa tahay, ma fiican tahay cabaar hadday is warwareysteen? Wuxuu yidhi yow waxaan rabaa inaan kula kulmo. Wuxuu yidhi yow jaanis mahayo, waa duulayaa, waxaan u socdaa Biljam, xaggaan aadayaa, baba sheeka noocaas. Wuxuu yidhi dhegayso haddaba, anigu aragtidaada uma baahniye, ninkii gabadhii qabay heblaaye ahayd, maadaa ku soo diray? Macnaha haddii kitaab maray shaqada ka cayri miyaa tiri? Ilaa waa ka shaqadii laga cayri,
laba bilood hindi iyo balaayo u shaqaynayaa hadda bishii saddexaad iyo afraad buu socta maaqan waxay tahay ka teg ninkaasa wuu yaabay ninkii yuu yahay ninka aad leedahay waa u dirtay hebelde naanaysi inta sheegay dhaar buu maray ade xaggee joogtaa kuugu imaade bartiba ugu yimi toos buu soo dhaqaaqay wuxuu u yimi odaygii oo bartii jooga waa dhaqaajiyey kii baa lala hadlay kii oo shaqada ka soo baxay oo gurigii jooga buu ugu tegey gurigii gabadhaa la tegey waxay tidhi odaygii iyo ninkii odaygii oo ninkii dabada ka wadaa noo keenay odagu sheekadan isagaa uga sheekeeyey gabadha moogtay laakiin waxay tidhi odagii albaabkay ugu nug soo garaacay mise waa aabe iyo ninkan wiilka ka furay waa soo galay markay soo galeen macnaha ninkeedaa ka furay soo fariisto wax kale uma socdo buu yidhi waxaan rabaa yaa shaqada kaa cayriyey goormaa lagaa cayriyey sabab maxaa dhintay waxay tidhi ninkaygu waa nin ma aragtay iska afgaaban mana aha bay tidhi dadka ma garanaysaayey xumaanta iyo u dhashay balaayada iyo shidada maaha wuxuu yidhi warniyahow qalalaasa iyo dhib iyo ma jiro horta aniga hadda waa shaqeeya shirkada noocaasaan u shaqeeya oo nimanka hindida aan la shaqaystaa ete shaqadii aan awal lacagtii aan ku shaqeynayay ka badan baanba hadda ku shaqeeya iigana sahlan oo iiga dhib yar sababtoo ah taas waxaan xaq shaqadan xaqa u leeyahay iyo midaana xaq u lahaynba dulsaar baa la iga dhigi jiray tanna midaana waxa weeye intaan xaq u leeyahay baan soo shaqeeya waa soo laabta maxaa ninkan idin dhex maray wuxuu yidhi ninkan waa iyimi wuxuu yidhi koontadaadan lacag ku soo dirsaday lacagta nooca iyo noocaasa iiga soo saar maba ogi buu yidhi aniga koontadayda macnaha bangigayga lacagta ku jirta waa aniga taydii mid kale oo siyaadaa aniga maba ogi wuxuu yidhi waa baaray mise lacag ka badan baa ku jirtaa wuxuu yidhi intaa siyaadaa anaaleh waxaan ku yidhi say iigu soo dirsatay halkaasaan isaga kacnay buu yidhi sanadii labaad baa dhammaatay lacag kaloo igu soo dirsaday haddana lacag saddexaad buu igu soo dirsaday oo isla dhowr bilood u dhexaysa markaasaa waxaan ku yidhi dee anaa lay qabsanaya maxay tahay lacagta aniga ma aragtay igu soo diraysaa see aniga lacag iigu soo dirsan kartaa ma wax rabtaa anaa wax rabtaa dabagal in laygu sameeyo meeshaan mushaharkaygaa ii soo dhaca waa la ogyahay maxay tahay lacagtan aad aniga isaga kay soo daba diraysaa waa markii saddexaad aa igu soo dirsatid warnayo lacagta ii soo saar buu yidhi niyo anigu lacagta maadaa leh anaa leh meel kale iiga timi waa kan lacagtaas meel ay ka timi iyo wuxuu yidhi maalinkii dambe iska dulqaatay dhowr jeeroo dambe baan iska dulqaatay ninkii waa isanifay buu yidhi marka halkaasuuna igala qaaday aamusa hadlin koontadaadan waxaan doona dhex marsanayaa ilama hadli kartid maalinkii dambe buu yidhi lacag buu jug ku soo siiyey buu yidhi aniga mushaharkayga ka badan lacagtan macnaha ma waxay ka timi waxyaabahan ay dadku isticmaalaan ma xaggee ka timi anigu ma aqaan buu yidhi kuu soo saari maayaan ku irinio sharciga ina gee lacagtii waa isku qabsanay buu yidhi wuxuu igu yidhi hayso ii soo saari mayso ma hayso waana iga tegey buu yidhi go-aan waxaan ku gaaray marka waa fekeray buu yidhi waxaan isiri ninkaani maqolyaha wax gedgediska dheelaa waa shakiyey buu yidhi waxaan iri lacagtiisii inta usoo saaray baan kadibna waxaan iri shaqadana way isaga tegey aniga waxaa igu gumaysanaysaa waa shaqadana mas-uul ka tahay soo maaha khalaas ninkaa ka sarreeyana dhowr jeer baan u sheegay yuu naga daawo yidhi ninkaas kaafaarihiisa anigu geli maaye marka waxaan u fahmay maadaama adigu aa shirkada leedahay ninkaas kasii sarreeya waa reer kale oo waa soomaali kale oo macnaha magacaa soomaali baa ka dhexeeya maadaama uu ka gabanayo de ninkan waa nin meesha ku tarki fala
wax aqdara aan ugu sameynayo awal baan waxaan ugu dulqaadanayay shaqadayda xilligii xilli aan ahayn xilligaa soo xaadir kaa qabo kan yeel waqti siyaada ah maanta ilaa xilligaasaad joogaysaa waka shaqo aanan lahayn fasaxaygii xaqa aan u lahaa uu ileeyahay dhowr maalmood baa kaa go-ay wuxuu doono igu same wax allaale iyo wuxuu doono igu sameynaya oo sharci darro ah waa iska sabreeyey waa u dulqaadanayay de markii dambe markaan ogaaday inuu adiga waxaanba waabashay waxaa dhacday markaa sheekadii wuu arkay wuxuu yidhi okay waxay tiri gabadhu waxaa meesha ku ballamay waxay tiri ninkii hebel oo aniga iqabay bay tiri iyo aabe iyo kii ay xirkaatada ku haysan jirtay iyo ninkii reer hebelka meesha xoogga ku haystay afartaas bay tiri waa meeshii tegey waxay tiri anigu dee kuma jiro meeshii baa lasoo fadhiistay cabitaan baa la cabeeyo idhi warqadii warqadii uu fiiriyey mise bismillah maalinta nooca iyo noocaasa lacagtaas waa ku soo dhacday tanna waa kusoo dhacday tanna waa kusoo dhacday wixii oo dhan buu arkay lacagahan aad soo dirsanaysid buu yidhi dadka hortooda ka cadday xagee ka keentay waabaa ku baryay ninkii shaqada maxaa ninkaa lagu caybisay meel lacagtaasi ka timi buu sheegi waayey shib oo aamusay waayahay lacagtan kale xagee ka timi tan kale xagee ka timi labadii ugu dambeysay buu halkaasi ka timi saasay ahaydo saasay ahaydo wax saasoo maaragtay waxbuu sheegay aan la fahmin ninkan shaqada maxaa ugu ceyrisay marka shaqada kama ceyrin buu yidhi isaga iskatigi xilli uusan lahayn buu shaqayn jiray soo maa wixii buu odub si fiican buu ninkii ula hadhadlay wuxuu yidhi dhegeyso bishan 18 beri waa ka haray 18kan bisha ka haray baad sii shaqaynaysaa ma fahanti booskaagaasna sideedaba qof kalean kusoo qoraynaa maca salaama adiga 18kaa beri waa ku khasbantaa inay shaqaysid 18kaa beri shaqay kadibna shaqa raadso maca salaama ninkii shaqadii baa meesha lagaga cayri ninkan waa ilmo adeer waa qaraabo qansax shaqadii baa sidii lagaga cayrshay bay tiri aniga bay tiri odayeygii marka ninkii wuxuu yidhi niyow shaqadan iska soo fasax ku soo laaba shaqadaadii shaqadaadii baad ka shaqayn doontaa booskaagii aada horey uga shaqaynaysay baad ka shaqayn doontaa hal ilbriqsi telefoonkayga waad haysataa haddii hal daqiiqo oo siyaada ah cid kugula soo dartana anaad ii sheegaysaa shaqadanna iska fasax marka odaygii ilow ilow waxaa la yidhi hindi iyo balaayo iyo waxdhex gelina iska daayo shaqadaana fasax ma garanaysaay waxaa ka qaadataa macnaha waxaa tidhaahdaa nabaday oo shaqadaa iska soo kansal tanna waxa weeye shaqadaa toos ugu soo wareeg abadan abadan noloshaada inta ka dhiman inta shaqadaasi jirto joogtaad ahaanaysa waxay tiri waayahay buu yidhi wuxuu yidhi laba bilood baan kasii shaqayn doonaa nimankii laba bilood buu u sheegay labadii bilood buu sii shaqeeyey iyo saddex bilood ma labay tiri mise saddex kolba adigu dhowr bilood buu usii sheegay oo sii shaqeeyey tiisii oo u bannaan buu yimi ninkii waa tegey waa soo laabtay meeshii buu yimi ninkan shaqada markuu soo laabtayba maalinkuu shaqada kusoo laabanayay waaba loo diyaariyeyba shaqaaluu ahaa shaqaqa qabta waxaa loo diyaariyey booskii kii laga kaxeeyey laftigiisii baa isaga la fadhiisiyey inuu isagu la xisaabtankii dadka uu ninkani la xisaabtamayey awalba wax muu qaban jirayna qaraabo qansaxa buu ahaa ninkan ka sarreeyaa wax walba qaban jiray kan isaga wuxuu iska ahaa iska nooc minalkaaba shaqaale noocii baa la yidhi adigu marka waa tookadaadii mushaharkaagii mushaharka badan baa qaadan doontaa halkaana fariiso maca salaam waxay tiri isla kii
shaqada laga ceyriyey ayaa waxaa lagu soo ceshay bay tiri 6 bilood kadib, isagoo shaqaale ah oo uu sareeye bay tiri ninkii uu isagoo awal shaqada musuqmaasuqa kaga ceyriyey laftigiisii uu sareeyo, lana ogaaday meesha uu lacagta ka keenay iyo lacagtan iyo cidda kusoo dirsan jirtay iyo musuqmaasuqnimo inay ahayd. Sheekada dhanba inay musuqmaasuq ahayd lacagtaas laftigeeda, oo waxaan uu wax kale xawilayay iyo xawilaadan iyo lacagahan uu ninkan kusoo dirsanayaba in ay ahayd lacag tuuganimo ah oo uu ninkani khiyaamayay, oo qaab khiyaana ah uu shirkadda khiyaamayay laftigeeda. Haddaba soomaalidu waa iska cajiib, iyadoo saas la ogaaday haddana ninkii shaqaaluu shirkadii ka noqday. Ka war haddii shirkad ajnabiya lagugu ogaado inaad tuug tahay oo aad khiyaantay lacag, haddii lagugu ogaado ka war orod baax naga tag baa la dhihilaha, kanna waa la diray, waa la soo ceshay, waadan baa la soo ceshay oo la yiri shaqaalaa tahay. Darajadii uu wax ku xadaayey iyo mas-uuliyaddii uu wax ku xadaayey baa laga xayuubiyey bas, laakiin waxaa la yiri shaqaalaa tahay, noolow halkaas ka noolow oo shaqayso. Waxay tiri aniguna sidii baan ninkii waxaan kaga haray rikaatadiisii iyo wixiisii baan kaga haray, laakiin anagu bay tiri maalinkii anagu aan ninkaa faraha ka qaadnay oo madasha iyo markhaantiga lahayd oo wax walba masaxnay oo sheekadayadii noo dhammaatay oo tolkii la yiri faatixada laydiin maraya oo bartii faatixada noola ku maray bay tiri, buu ilaahay amarkiis bay tiri ninkan waxay isku magac yihiin wiilkayga curad iyo ninkan rikaatada ku haystay bay tiri isku magac, because wiilkayga curad wuxuu la magac yahay ninka bay tiri aniga ay qaba aabihiis. Tusaale ahaan bay tiri sodogay waxaa la yidhaahdaa bay tiri Yuusuf tusaale, sidaa daraaddeed maadaama sodogay Yuusuf la yidhaahdo wiilkayagii curad Yuusuf baan u bixinay, xariifkan daalimkaana Yuusuf baa la yidhahda oo waagii hore dee wax kharibay. Ninkaani wuxuu yiri maadaama iyadu ay markii tiri markii maadaama ay tiri isagu suu doono ha yeelo magadhowna kama rabo waxba kama rabo khalaas waa cafiyey kitaabkana isoo qabta waa maraya, maadaama ay tiri oo isaa ku cafiyey aan saa iribay tiri oo ku cafiyey, wuxuu yiri wiilkaygii kurayga ahaa oo meesha taagan marka waa nin weyn oo meesha taagan buu wuxuu yiri aniguna booskaas halkaa iyo halkaas hebel gurigaas waxaan ku saxiixay Yuusuf. Yuusuf baan siiyey madal iyo markhaanti cid walba waa joogtaa, waa la iswada fiiriyey bay afarta gees meesha dhexda waxay noqotay wax aada looga yaabay, sababtoo ah gabadhaanu dhibay aabaheed waa xaadir, iyadii waa xaadir, ninkeediina waa xaadir, walaalaheedna waa xaadir maca hooyadeed, iyada wiilkeedii buu siiyey guriga. Waxay tiri dadkii dhan waxay ku noqotay mucjisay ku noqotay iyo la yaabiya wax aada loola yaabo oo isweydiiyaan oo dhahaan oo wiilka yarka ah xuu maaragtay usii. Waxay tiri dhammaatay sheekadii waxaas dhammaatay dad walaala abaan noqonay. Waxay tiri waa dambe ayaa xafladaha de waa aragteen dadku Puntland, Galmudug, Hirshabeelle, Jubbaland, Soomaaliland, waa aragteen dee Banaadirland, wuxuun baa layska noqday waddankii. Marka bay tiri xafladii noocaas ahayd baan waxaan ka ahaa bay tiri Atoore xafladaha dee kuwa kamida weeye dee magaranaysa adigu laanlaanadaas mid kamida weeye ku dar koonfur galbeedno, macnaha waa uun kuwaas mid kamida iyadu deegaankooda. Waxay tiri qabanqaabiyaha number one anaa bay tiri ka bahalkii ahaa, isaguna wuxuu ahaa dadka dhaqaalaha bixinaya number one buu ahaa bay tiri. Meeshaas isaguna bay tiri anagoo kaftamayna waxaan ku iri berigii aad wiilka
yarka aad ku saxiixaysay, waxay tiri beriga wiilka ku saxiixaysay maxaad ka waday baan ku yiri. Markaasay tiri, markaasuu wuxuu ku yiri, waxaan ka baqayay aabbaha baan aqaanaa, walaalahana waa aqaanaa, haddaan ilaahdo gabadhaa guriga leh in uu aabbaha iyo hooyada iyo inay qaataan baan ka baqayay. Wiilka yar waxaan ugu saxiixay uu yiri, wiilkaa yari ninkaagu xaq buu ku leeyahay, adiguna xaq baad ku leedahay, walaalihii xaq bay ku leeyahay, dadko dhan baa xaq ku leh, macal hooyada macal abtiyaashi kulliba. Markuu weynaado dee wuxuu noqonayaa qof baalkii, laakiin had dhow baa laga yaabaa haddaan markaan saa idhaahdo kadib aad dhimatid caruurtaada inay ku qabsadaan baa laga yaabaa buu yiri, because aabbaha baan aqaanay. Sheekadii Ricardo intaasi kusoo dhammaatay, laakiin Ricardadii caadiga ahayd Ricardo soconaysa oo luga leh oo naflo indhaleh baa soo socota insha allahu, oo tanta inagu xigta wey. Intaasaan kusoo gabagabeyn, waxaa idinkaga tegaya. Asalaamu alaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nooli kulanteed way dhammaatay qisadii.